الرحيم ما انت هاي تاريخه صدق ذي بشا لبعض لبعض كني لبي لا تنكا وحنا هلكي دكوا يدناي إن بشيء اللي هو ده أجنو ساك محكمة قبل كمروتشح وحاي صوصر عبد الملك مسعود دون وهيد ساك المحكمة كله واقع سي وان كيو دمبي يدعو ديسا أن أدي هذا حنا نقول فرح سنعي دعوة جاسو مدرسو سعوتي عبد الملك وحلا حري بيشي سديرات إلا بدو يكون يو كوبي لاتنكا دعوة جاسو إلا ما أنت سو سعوتي هرنا وربهين تلو رجع نوقع شجني ساكاي ساكاي محكمة كله واقع وان كي كم دمبيستا وحنا محكمة كله واقع سوى فخسن قلبك أن بقول يلا بيلا باتن حير كهبك عقابته إني واحد بيا كويدي سلام ركانا الحريد يسوع لسي رنتي جوان كسوى جوان عبد الله وقوانا نسود وين إنه وقوانا نبي بدنا كدول سوقي إني قف كستو دعوت عبد الملك دنين هنا ساكو حلوش يجنا محكمة وحي صوص هرت الحكم عدالة ديد وحنا كل وقت الدم بيدي لو هيستي إن لجواي عبد الملك مسعود دار وحلوش يدي شن إيدات شن تي إيدات با حفيز كحيرانتو سوى فصل قلب كا بقولية طبعا بقولية سد حل حدا هاي كهاب كعقابته وكوجل در هيستي إيه محكمة هرت إذا كعديان إنه عبد الملك جلي oo dambiyadaasi ay ku soo eedeeyeen wax cadeeyna maxkamaddu way horteen kari waayeen runtii dhinaca ayaga waxyaabaha ay isu keenkeen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gabigiisa dhan kiriibkii u dambeeyay oo Cabdimaalik Musaacid oo kaga hadlay warbaahinta ee ku duray tigitaankii madaxweynuhu tagay abaarso duritaankaas Cabdimaalik wax dambiye mu sheegin laakiin waxa uu sheegay hal shay oo kaliya ayuu ku soo ururay duritaankiisaasi oo aha yaani tigitaan mar madaxweynuhu tagay waxyaabaha uu Cabdi Malik sheegay abaarso ama dadku ku tuumayeen inaan wax maalin lagu ogaan kariyo aanay ahayn oo aanay waxii tusay taabsi ahay waxyaabo macnawi ah waxaan clipka Cabdi Malik madaxweynaha ka codsanay hadii uu doonayo abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeri laga heelo in baaris dheeri iyo guddi baarisada culimo ku jirto uu la diro taasina wax dambi ma ahayd waa cod uu soo jeediyay madaxweynihiisa qaranka anaguna taas waxaan u cadeynayaa inay dambi ahayn wax fal dambiyado kale la Cabdi Malik aanu gelinno waxa ku daraya maragyadii xafiiska xilalantu keenay dhamaan waxay ahaayeen dacwadii 2019 lagu xukumay isla dadkii hore ay keeneen eedaha ay maxkamaddu horteeda ka sheegayna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay waxaan u cadeynay doorka hore waxay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu kamid ahaayeen waxay qoraalo ka kooban iskuulka ku qoray kamid ahaayeen dhamaan intaas weyn ahaayeen dacwadii hore ee Cabdi Malik intii la sii daayay kadib inaan qoraalada mar noocaas ah aan ku qorin aan dadka qaar bay weydiinayay waxyaabaha imikiya boggiisa ku qoraya taasi aanu ma naqaano Cabdi Malik hadda wuxuu xiran yahay cid ku qoraysana ma hadda cidan cid xiriir la leh marka xukunkaas saas ku soo baxay aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan dacwada isku guuleysanay maxkamaduna ay saaka amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo waxaan isku xubnahay iyadoo sharcigu dhigay qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo in xafiiska xeeradaantu markii bay raacfaan qaatay oo ku dhawaaqeenay raacfaan qaateen isla markaana xurriyadiisa aanu wali wada helin Cabdi Malik ee uu sii xiran yahay taas sharciyan waa arin gafa sharciguna wuu mamnuucay waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayay markaba inuu albaabka ka baxo cidii kale dambi u haysataa raacfaanka iyadu inay tagto in isagoo xora uu dacwada dambe iska difaaco mar labaad waan ku celinaa dhaqankaas waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadeystay in qofkii markaa raacfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo arrintaasi waanu cambaareynaa waxa uu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Soomaalina sharcigay tahay inuu kala saaro nabadda inta badan lagu dhawaaqay la ilaaliyo nabadda hal la ilaaliyo waxa uu aasaasa cadaaladda haddii aan cadaaladda jirin nabaddu si fudud bay u burburi kartaa waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdi Malik inuu xorriyadiisa helo in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ay sheegtay in ku weydii dambiyadii lagu soo eedeeyay isla markaana ay amartay in xorriyadiisa loo celiyo aad iyo aad baa mahadsantiin ma jirtaa marka damin aad ku soo deyn kartaan codon maadaama maxkamaddu gobolka murajaac fasaxay rafcana laga qaatay sharcigu taasi markii hore waan sheegay sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xiri karin wax allaale wuxuu diiday damaanadii lagu sii daayana ma jirto laakiin damaanad lagu sii daayo waxa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagu aan damaanad lahayn faraha laga qaado natiijo noocee ah rafcaanka ay xeer laantu qaatay ka filasa wallahi waa dacwad labaad oo ilaa sidii maxkamaddii hore aan iska difaacnay aanu diyaar u nahayna iska difaacno waxaan imika ka sii hordhacayaana
ما جبتو لكن waxaan rajaynaynaa maxkamada labaadna inay go'aankaasi cadaaladeed u mari doonto waayo wadarkaysan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaaladeed raay xukumaan qiimaha ay kala leedahay saaka bra bulshada waa arkayseen umada Soomaaliland oo dhami way soo dhaweeyneysay magacaasna waxa leh saaka oo magacaas uu gaar yahay maxkamada siidaysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii siidayay waana arin mar walba muujinaysa markasta go'aan noocaas soo baxo waa arin soo celinaysa haybadii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa waayo umada Soomaaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo hadii xeerarka lagu dhaqmo waayo waa wax dhiri geliya in umadu sharciga gacanteeda ku qaadato hadii se go'aan cadaaladeed la helo markasta waa jiritaanka qaranimada Soomaaliland ayay magac iyo maamuus u tahay waxaanay cadeyn u tahay halkankii dheera umada Soomaaliland u soo gashay inay xurriyadeeda dib u hesho qiimihii qayb ka mid ah inay haysato waxaan faraxsanahay inaan ducada isku guuleysanay maxkamaduna ay saaka amartay in xurriyadiisii dib loogu celiyo waxaan isku xunnahay iyadoo sharcigu dhigay qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo in xafiiska xeeradu markii ay raacfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay raacfaan qaateen isla markaana xurriyadiisa aanu wali wada helin Cabdi Maalik ee uu sii xiran yahay taas sharciyan waa arin gafa sharciguna wuu mamnuucay waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqday in la sii daayay markaba inuu albaabka ka baxo cidii kale dambi u haysataa raacfaanka iyadu inay tagto in isagoo xora uu dacwada dambe iska difaaco mar labaad waa ku celinaa dhaqankaas waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadeystay in qofkii markaa raacfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo arrintaasi waanu cambaareyna waxaa leenahay siduu sharcigu dhigayo umada Soomaaliland sharciga ay tahayno kala saaro nabadda inta badan lagu dhawaaqay la ilaa nabadda hal la ilaaliyo waxa uu aasaasa cadaaladda haddii aan cadaaladda jirin nabaddu si fudud bay u burburi kartaa waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdi Maalik inuu xurriyadiisa helo in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ay sheegtay inay ku weydiiday dambiyadii lagu soo eedeeyay isla markaana ay amartay in xurriyadiisa loo celiyo aad iyo aad baa mahadsantiin damin aad ku soo deyn kartaan codon maadaama maxkamaddu gobolka muujin fasaxay raacna laga qaatay aan sharcigu taasi markii hore waan sheegay sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xiri karin wax allaale wuxuu diiday damaanadii lagu sii daayana ma jirto laakiin damaanad lagu sii daayo waxa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagu aan damaanad lahayn faraha laga qaado aad baad maasay natiijo noocyo rafcaanka xeerlaantu qaatay ka filasa wallahi waa dacwad labaad oo ila sidii maxkamaddu hore aan iska difaacay aan diyaar u nahayna iska difaacno waxaan imika ka sii hordhacayaana ma jirto laakiin waxaan rajaynaynaa maxkamada labaadna inay go'aankaasi cadaaladeed u mari doonto waayo wadarkaysan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaaladeed raay xukumaan qiimaha ay kala leedahay saaka bra bulshada waa arkayseen umada Soomaaliland oo dhami way soo dhaweeyneysay magacaasna waxa leh saaka oo magacaas uu gaar yahay maxkamada siidaysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii siidayay waana arin mar walba muujinaysa markasta go'aan noocaas soo baxo waa arin soo celinaysa haybadii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa waayo umada Soomaaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo hadii xeerarka lagu dhaqmo waayo waa wax dhiri geliya in umadu sharciga gacanteeda ku qaadato hadii se go'aan cadaaladeed la helo markasta waa jiritaanka qaranimada Soomaaliland ayay magac iyo maamuus u tahay waxaanay cadeyn u tahay halkankii dheera umada Soomaaliland u soo gashay inay xurriyadeeda dib u hesho qiimihii qayb ka mid ah inay haysato waxaan idinkula dardaarmayaa reer burco reer togdheer waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin haddii qofka aynu ogolaanay in dhexda lagu dhexdeena lagu dulmo berri kamaanada ay ku imanaysaa aynu garab isisiino aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidu yahay ha u eegine u eeg qofkan xaq ma ku taagaya mise kuma taagna qofkan ma la dulmay mise lama dulmin weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu muxuu ahaay garab siino haddii aynu garab siin weyno berri waxa weeye adiga wey haddii maanta aanad adiga ahayn ma berri baa taa yaa xiga wey adaa xiga